saamaynta dhaqaale ee uu ku yeeshay Soomaaliya cudurkan halista ah ee coronavirus number 1 duulimaadkii adduunka isaga gooshi jiray oo dhan oo joogsamay sicirkii shidaalka oo hoos u dhac weyn ku yimid oo ganacsatada Soomaalida khasaaro badan ku galeen saamilaydi ama saamigii dhaqaale ee adduunyaha ku jiray oo dhan dhulka galay supply chain-kii oo la waayay isu socodkii dhaqaale ee Soomaaliya ka bixi jiray iyo kuwii soo geli jirayba oo istaagay taas ayaa waxay sababtay dhaqaalaheennii yaraa oo awalkaba kobac ahaa inuu saameyn weyn oo lixaad leh ku yimaado dabcan suuqyada Soomaaliya waxaa loo qeybiyaa 4 qaybood suuqyada adeega suuqyada beeraha suuqyada kalluumaysiga suuqyada warshadaha intaas waxay yihiin suuqyada caanka ah ee dhaqaalaha ugu badan ee dalka GDP-ka laga cabiro ka mid ah suuqyada adeega waxaa ka mid ah ganacsiga maqaaxiyaha hoteelada adeegyada caadiga oo jumlooyinkii tafaariiqaha suuqyada caadiga kuwaas ayaa waxa la yiraahdaa adeegyada suuqyada adeegyada kalluumaysiga oo aad ka weyn oo boqolkiiba 10% ka mid uu soo galo laftigiisu waa istaagay adeegyadii beeraha oo warshadaha ahaa wax soo dhoofintii iyo wax iibitaankii oo gebi ahaanba istaagay waxyaalahaas oo la isku biiriyay ayaa waxay sababeen in dhaqaaliheenii uu hoos u dhac weyn oo halis uu ku yimaado taasi waxay sababtay in coronavirus COVID-19 uu la yimaado dhaqaale xumo aad u baahsan shaqo la'aan oo unemployment-ga dalka uu ka jiro saboolnimo sixir barar oo maciishada dalka taallay oo aad iyo aad u kordho wax soo saarkii iyo manficii awalba yaraa uu hoos u dhaco marka la rabo in la isu dheeli tiro wax soo saarka aynu soo saarnay waxaynu dibadda ka keensanno oo iswaafaq lacag aan kuwa valentiga waxay sababaysaa dhaqaale burbur iyo dhaqaale xumo baahsan ereyga dhaqaale xumo iyo ereyga dhaqaale burbursan laba mid weeye dhaqaale xumo waa wax la manage gareyn karo oo laba bilood 3 bilood 4 bilood dabca socon ka dhaweeye dhaqaale burburna waa wax muddo sanawaad ah 4 sano 5 sano jiri kara oo sektorkii meesha ka jiray ka bixi kara waxaan hadda la soconaa dhaqaalaha Soomaaliya inuu hadda soo ruunaanayo inkastoo xaalad timid oo isu socodkii dadka uu xayran yahay wax soo saarka uu yar yahay suuqyadii adeegoodii maciishadii iyo quality-gii iyo tayadii dadku ay haysteen ee aad u yar tahay dabcan waxay keentay xaalad xumo dhaqaale oo aad iyo aad u baahsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee khaasatan wasaaradda maaliyadda ee go'aan mowqifiya oo ay dadka ku manage gareyn karto marka dhaqaale ay timaado dabcan kama aysan gaashaaman oo marka dhaqaale xumo ama dhaqaale burbur u yimaado waxaa la rabaa dowladda doorkeeda inay ka ciyaarto cashuur dhaaf ay samayso dadkii la macaamisho bangiyadii ay furto shirkadihii ay kabto si dhaqaalihii shirkadihii maadaama la kabinayo investment dadkii ku caawiyaan ay imaanayso roolkii dowladda waxaa moodaa inuu gabay oo shaqooyinkii dadka lagu kabi lahaa ay yaraatay sixir bararkii aad buu faafay dhaqaale xumo baahsan baa dalkii ka jira taasina waxay sababaysaa in dadku marka dambe akhiiran oo xaalad waxa weeye bafati aad u sarreysa uu gaaro taasina waxay noqonaysaa in dowladda federaalka ay samayso qorshayaal looga hortagayo xaalad xumada dalka ka jira inay baarto oo dorosto si waxa weeye dhaqaalaha loo